baryahan arrimo badan kameydun hadal fasaxii baa lagu jiraa ciidii carafo marka arrimo badan baa la rabaa caawa in madaxa la isu gasho marka ilaahay yahay idin bari waqtigiina la qaybsada walaalihiina kale waxaynu ku bilaabaynaa saad u jeedaan warbixintii guddigii madax bannaanaa ee midowda africa hadda maanta ay qorayaan ay leeyihiin Soomaaliya 4 sano ka khasaartay marka ka tihiin midowda africa aad sabab ku yaala waa meelihii nabadii nool isku haleynayeen aw ninkii ahaa Francisco Maduro iyo Nigeriankii ahaa Taiwo waxba kuma tari karto arrimuhu muhiimaddu u dambayso orodka dhaadheer ama 10 mitir 10,000 oo mitir ama 5,000 oo kale waa aragtay ama xataa marathonka kan yiraahdo kulligiis orodka waxa la rabaa dhamaadka markaadi waxa ka dihiin iska daacibi Soomaaliya awal oo weynabada nolol annagu waxay yihiin iyo digdigtoodii iyo in marka midowga Afrika halkii rajo ay qabeen oo ugu taalay Addis Ababa xaruntooda ahayd in caawa soo gabagabeeyeen siyaasad ahaan nabadgelyo ahaan dib heshiin ahaan dastuur ahaan doorasho ahaan 4 sano Soomaaliya dib bay u dhacday marka ka tigeen waxaad maqlaysaa dawladdii federaalka ayaa isxanaajisay baa la yiri waad shalay yani marar badan baan ku soo celinay nin qolyahan la oran jiray kaariyaasha baawur tarara iyo ka qaraabta ayaa oran jiray yani baawurku waa artay baawurku waxa muhiimka ah waa motorka waa sida qofka wadnaha kale haddii motorka baawurka eber yahay waxay ku taraysaa male nabadii nolol waxay ka bixi waayeen taalooyin xawataaka iyo sayidka iyo dhagaxtuur iyo national theatre-ki golihii madaalada qaranka iyo istaadi muqdisho oo rinji la mariyay wuxuu oran jiray haddaan rin iyo rasaas lagu wadeen waa motorkii qaybihiisii ma rinja wadin gaari raabuqay rinji ma wadi karo waxba ku tari mayso bal ilaahay amarkii dhibaatada haysta nabadii nolol dhaqan xumo waxay la yimaadeen taariikhda cid ugu horeysay aysan jirin bay la yimaadeen maxaa ilaahay ku imtixaamay aljazaa'u min jinsi al-amal way soo ma garanaysid isbartiimada isku haleynayeen shala markii la tagay isbartiimada dhalinyaro la geeyay oo la saaray sawirkii farmaajo iyo ceeb ku tahay wallahi in farmaajo ceeb ku ahayn la helo waa ceeb ku tahay shala wixii ka dhacay isbartiimadaas يعني dadku sidiisa shucuubta intooda badan waxa la dhahaa raaca naas atba'u min kulli naa'iq qof kasto qeyliya askasaas maxkamadaha kacaya shacabku iska kacayaan farmaajo kacaya har farmaajo geey Ethiopia burburaysa waxa dadkii waxa u soo noqonaysa nationalismki Ethiopia soo laba ka calaynaysa dadka aduna waa baqaya shucuubta intooda badan dadku waa iskasaas inta badan laakiin shalay istaadi muqdisho wixii ka dhacay farmaajo iyo cabdi qeydiid baa ku ceebaysan hadhowna cid dambe waxa u danleynay arrimahaas ka mid ah farmaajo imtixaaman dhalinyaradii wadanka 10,000 meel ay jiraan aan la aqoon oo sidaan soo qornay maalmahan dhalinyarada hadda Eritrea loo qaaday intooda badan waa tababarnaayeen galmudug baa lagu tababaray koonfur galbeed baa lagu tababaray kuwan Puntland meel laga soo aruuriyay ma aqaan laakiin inta badan shargaray kuwii mudug laga keenay xal laha dad tababaran bay u badnaan sidii la sheegay xamar markii la keenay waxa loogu sheekeeyay xamar waxaad u aadaysaan hubkiinii qoryihii iyo agabkii militariga baawurtiinii tiknikadiinii qaabka iyo jagooyinkiinii xamar la idin ka soo siinaya waan warbixintii hadda gabadhan lagu laayahay maalmihii aan soo qoraynay gabadhii waa la waayay waxa la sheegay wiilashii markay ogaadeen in Eritrea loo wado xeradii xamar ay ku xareysnaayeen oo uu ka sharqaminayay ninkii ahaa isheeg xaad inay ka soo baxaan bay dabcan qaar baa lagu dilay xamar wiilashii saas ma ogtiin wiilashii qaar baa xamar lagu dilay qaar waxa wiilashii hadda ka soo fakay Eritrea qaar waxay dhaheen maalin baawur digsiyo wada warbixin sugan weey
baabuur digsiyo wada waaweyn dhalinyaro xarada agteeda deganaa waxay u maleeyeen alibari ama sab wacalaykum salaam waraxmatullah way soo raaceen xarada markay iridda yimaadeen baa lagu yidhi wiilasha askartii baa qabatay oo yidhi waardiyaasha maxaa rabtaan waxay dhahay anagu sab baan raadinaynaa cuntaan raadinayna soo galaayo sab baa ka jirtee markay galeen wiilashii waxaa lagu daray askartii soo dhalinyaro ay ahaayeen ummad xamar ummaddii soomaaliyeed oo soo taagan baa xamar waxaas ka dhacayaan marka xamar anugu magaalada xamar anoo u baqsana hadda wallah idinku waxaa ka hadlaysaan farmaajaha la cayrsho iyo cuqubada ka soo socota meeshaas wiilashii oon raalli ahayn baa la qaaday hadda casmara waxay wiilashii ka sheegayaan iska badaa dagaalka la geshay ilaa xerooyinka waa badan yihiin moogta xerooyinka xataa casmara kuwa ku yaal wiilashii v o a da wareysatay ooyiyo lahaa addoonsi baan ku jirnaa markhaati baa ka tihin iyadoo saa lagu jiro stadium muqdisho intii dhalinyaro la geeyo in farmaajo sawirkiisa loo daaro qof soomaaliya wuxuu qaadan kara ma leh waxaas waxaa ku ceebaysan lahelow wey lahelowna waa habargidir waa hawiye wey ya dhalinyarada soomaaliyeed ee hooyooyinkii maalba banaan baxayey ooyaya xamar tubnaa in lahelow wasaaradda isbartimadii hoos timaadaa wasaaradda isboortiga cayaare hoos timaadaa waad garanaysaan lahelow waxaas inuu hawiye xamar ka sameeya madaxdeedii marar horena waa sheegay 100 jeer baan ku ceshay la haystaha farmaajo u malayn maayo daaroodka caqli liita inuu jiro waa ka caqli badan yahay la haystahaas lahelow shaki igama jiro adduunkii afrika hadda qoraysa farmaajo muddo buu khasaariyey lahelow iyo cabdi qaydiid baa intay xamar tagaan bay dhallinyaradii maqan oo hawiye u badan waxa maqan darbiyada farmaajo sawirkiisa acuudu billah hadda wallahi san xamar waa gubatay ama cirka aad waxaas adar inaka ma saarayso maanuba warka jooga hadda waad farmaajo anigu inuu soo noqdaan rabi lahaa farmaajo iyo fahad oo ah guddoomiyaha aqalka guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu ku shaxaya hadda halkaas weeye wallahi inaana dhib u arag hadda sababto waxa weeye waxa ereygii ah xamar baan leenahay xamar baan u badannahay waxaasaa meesha ka baxaysa farmaajo xamar baan markaan kula dagaalamaya anugu qori anoo wata hadda sheekadaasa hadda suuqa ka baxaysa keliya marmarsiyaha xamar annaga u badan dadka xamar iskale intaas meel laga mara la waaye baa meesha wallahi ka baxaysa marka farmaajoa soo noqdo marka waa nasiib daro lahelo yani ceebta ugu daran farmaajo god ku jiray oo ciidankii badbaado qaran intii la keenay maxaa roobley ku kala jeceshanay anta anigu markhaati maa ka tihiin raalli kama ahayn waa ka liitaa baan soo qorno xataa ciidankii oon bixin baan ku niri war la haystaha daaroodka ka fiican oo ka caqli badan la haystaha wiye waa diideen anaa wax walba inii samaynaya gabar baa hadda maqan waxaa la iska ogaa taliyaasha ha la bedelo haddaad hawiyatihiin adeer soomaaliya dhankiinaa laga soo galay qamaan dhugo wax caawa la isu qaranaya ma leh degdeg wiilashii meelaha afka abuur ka sii dayn jiray markay farmaajo ay caayayaan iyo dad kale adeer hawiye dhankiisaa ma laga soo galay soomaaliya maanta riisunkuna wuxuu yahay midnimo qaranoo hawiye u badan baa yimid waad kala garan weydeen farmaajo iyo kan waxay isma dhaamaan farmaajo mid ku doortay isaga farmaajaaba la qaataa maxaa ku kala soka marsataa idinkaa ka jawaabi doona wixii shalay isbartimada ka dhacay wiilashii oo maqan hooyooyinkii ooyaya ikraam oo maqan xataa sawirkii farmaajo in lagu dhejiyay ciyaalka hortooda dhalinyaradii waa taanu maanta soo qoraynay sheergareeya la qibsada dadka kursigana xagsada caawa waxba la isuma reebanayo waxaa la isu reebanaya caawa ma jiraan qamaan dhugo dhankaaga tolka looga soo dhacay hawiye soomaaliya idinka unbaa haleeyey lahelowna weeye wiilkii daarood oo la haystaha haafaad u haystaa wax badan buu ka sarreeyaa kiina kana caqli badan ikraam waa maqanta ikraam caqligu wuxuu ahaa taliyaasha ciidanka in laga qaado buu kala heshiiyey lahelow askartii waxaad tidhaahdaan u fiirso lahelow iyo hawiye dhibka haysta maanta subxaana allah see ummad uga suurtoobi karta axmed madoobe iyo dini waa halgameen iyagoo mucaarad badan ku kacsan yahay oo lacagtii canshuurtii xamar lagula dagaalamay oo canshuurtii waddanka lagula dagaalamay ayay iska cesheen hawiyuhu maanta awooddii milatariga iyo dhaqaalihii waddanka iyo dekedii iyo shacabkii oo dhan haysta in fahad
والهلو ساكو عياره حقيقة كم مريسان مركا عيبت إذا هيستا يولا شري وحو يري قرأ وتليه بنادر قرأ يحجار دام بيشيغي يادينك سيحي كرا قرأ يحجار يفهد يباشي سومال كيميدو قدومية بحكمة سرعة أيات دور شرع قيبنا قابل سيهين نبت قليدة هذا قيبنا وحي قابل سيهين هدي اللي يسقبصدو سبحان الله وعرورتي فرماتشو نبت إنه اللي فادوي حمر بيوحى اسكن على ميلك لا دون كمان دعوه سو ما قرنيس هذا هو افك ابر كسي دين سميرها لا سو استاغيسا هبل باسايري waxaana saa u yeelaysaan xaasidnimo hawiyaha dhexdiisa ah iyo sandareeradan canshuuradan fahadina ma siiyo lacagtiini weey soo ma garanaysi waa lacagtiin lacag meel kale kama keenin idinkii waa cabdi qaydiid iyo isku diraya asaas saa ugu dhex shaqaysanaya finish حبا يسمى قل يا كان أول فقي إيو على يريا فرماجة نوجينا هبر قدري بقول يسبدن حسن كعريسي حال قدام ويل باك بالودوجي برير إسكدا كونفور قلب إسكدا قلقود وحيل قسمي أحمد مذوب إسكع شيء وحبا هيسن مسكين كاسو قل وسمراب إنتو كنت جاي كنت أنت كاسو لي كباود ما كاسو لي شري أنت سكونوا عيال ومغن إكرام أو مغن فهد صوت هاجيها قرول ماشي تشوجا حجار تشوجو باشا هذا كنت هذا يحمل رحلة محكمة ده أنا أسر يدور الشرع يا حقيقة عكرتها الحمر يا معاص سو ما قرنيس مصيبة وتذكر مركزات عيال كين انتاد جيستين بفرماتشو ما أنتوا حانوا سوقرني هيس بعلوان الله ونحرست وغادي كري هيس وجوه الرسي وهيد أديكم تعليم ديجان عاشقان كنا وعي وحو كدقيه أدو بيت كلاباد وحا كجرتي يا أخرية بوكو كجرة أي شيء ساكن صغر دبهان كالقعد كيو دبهان كالقعد كيو اسمي وحبر الشدع ويسداوع عيان لا يسمد ويو نجح يدب ويو دوني إيو سن ويه رسول الله يسمى دب يدقح وي ولقي من مقلة واقع عرورتها دب يدقح كالدوراي دون يسون وي مركز وحول سيلي هي ثلاثي كل دافتنا دايلو مجاري هاي سليجن دلالة سياسيين تي حمر أدر سياسيين تي روبلي عبد قيديد بقى صرفتي أو ما أنت قرولة بلو فرصة أو عيد ما ده محا خسار وح حق دوفار لقو عيريه بأهد أو عيني أو بالبالغرن أو مرشحينتي أو الدنيا حوقسي أو شعب كيني وحيو ضن ويل كاس بقى إذا كويرا أنا إذين شوقها ويانا هاي مركزات روات مساسا قرن ما لقو قارا إيو دبهشيزين أو وان حشلا مصيبة إسبرتيمة دي يصور كفرماج الله ساري يقرولة أعوذ بالله مركزها هذا قولدي مرشحين تاها هذا عيدمة بدبادة قرن هذا حمان لنا الذين مصيبة هو مصيبة يغيقسي هو واحد لوضو القادم كرقف بين آدنا ما نو ما قرن هيا وحن سومالي كله هبا أنا وابر هذا فرماج انتوي ماذا فادي ماذا قدومين نقضوا مركز حمر لو قد قالمو موسى سودي وان أفكي لسه قلي كرون إن حمر أنا عليه عبد قيديد ما أورن كان إن عدان ليه كرين مر بهدي فرماجي فاد بحمر أيقول ليهين يعني إيدي ذي مرك وصوت دقالمينا وإيماننا ماشان دمنينا لو قد دقالمينا شكيجي مجرو هاي ماذا مرك عقوبة سو صعطة سو ما قرنسي وحن صورة قلب ما سبرتي مدي ها عيال كويس دا فرماجي عيال كاغا وقينيسي سو دقح يدب ما أهن يدوني يسن سيفر ماجو ميل دليل جوجتو مثل واي دليل ير او انتي اسبرتيمada gasha dhahan waa kii dhalaanka dhoof shay lagu fooriyo xataa ma luway haw dhalinyaradiini roobla marka u dhigay ubax ka caanku roobl aha subhanallah aw doorashada suugis maxayda ninka la baashigay cunuga xunka la keenay Soomaali galbe koonfur baalkii Soomaaliland baa ku dhahaya ana kala saaraya wixii isqabsada haye mahad salaadi waxa isqabsada la leeyahay cali yare si عبد حاشي وحاس قبصدي بالكي نينكي أها مهدي قوليد مهدي والله صحيح
أي دني يوحى إسقبصدي يو هبل سي سو ما قرنيسي سوماليا دنك هوية لوغا سو دعا شكي ماله وحوقنا ما هين حوق بك وقف سدين هدي لو حوق لا سيد كونفور قلبيد عاو اريغان ما دهين مرخاتا كدين انما حوقن هوية موسى سودو waa iska ceshay waad ogeed wixii ciidan la keenay laakiin waxaad geysateen dad inkaar ku dhacday cabdi qaydiid baa kaga dambaysan masiirka ummadda Soomaaliyeed markaas hadda qara iyo doorashada dhamaa 27 maxay dhigi jireen September ma 17 subhanallah wallahi wabillahi taala taariikh inta wax la yaab lu doorashada la oran jiray 17 September ma ahay waxay ku soo ururtay nabadgelyada qaroole iyo xijaar iyo fahad ba ka mas'uula nabadgelyada garsoorkana baasha ka mas'uula halkaas ay maraysa markaas aad wali farmaajo sawirkiisa isbartimada saartay farmaajo soo noqdo marka hallo cid ugu soo dibka ugu dambeey gaariyo Puntland weeye iyo Kismaayo farmaajo afartii sano haystay haddii radu soo noqdo xataa meesha ugu dhib yaro Puntland waxba way ka soo gaareen soo ma garanaysid waxaan marka wax ummad taariikhda intaan noola ma ahan hawiye marka dhankiisa ummadda asaga laga soo galay maanta axmed madow muxuu haystaa axmed madow Kismaayo ku ooday door siyaasadeed buu ciyaar murashaxiintii isku hurda awood buu u noqday dani sidoo kale dani yaa ku gacsan madaqana yaa farmaajo raacsan xamar waxa ka jira odayaal ha noqdeen shacab ha noqdeen intoo kale Puntland joogta laakiin dani wuxuu xamar ugu duwan dani asaga waxba u kala socday maamul weey dhagu ku dhuftay laakiin dad badan baa taageersan sida xamar ba loo taageersan yahay laakiin Puntland cabdi qaydiid oo kale masiirkooda gacanta kama saarin suurtagal ma aha axmed madoobe muxuu haystaa waxa ma joogo finish muuse suudi baa ka awood badan marka kaalaan iyo tulku ku dhex jira runtii laakiin waxbuu isku duuday laakiin xamar waa loo ooyaan isbartiimadii mar haddii farmaajo ciyaalkii beesha caalamka dhahaysa wariyaashii baa dhahaya ciidamo Soomaaliyeed baa Tigray ka dagaalgalay markaas Roobli Cabdi Qaydiid farmaajo sawirkiisii saaraya nolow madaalo qabbahumullah labadoodaba markaas dhalinyaradii Soomaaliyeed xamar hawiya u badnaa wixii meesha ku jira arkaysaan isbartiimada hal qof oo waxa laga waa yiraahdaa farmaajo ha dhaco calaykum salaam markaas dadku waa loo bilaabaa bad male see farmaajo uga raynaysan marka ka soco marka u soo noqon marka hadda arintii gabadhan u soo noqon marka qamaan duga weey cid kale ha ku eedin hadda hawiyatiin hadal ba idima furno dadka hadalku aynu ku xarimo qoliyiin hawiye meelaha ka qaqeelay hadal idiin furan ba male shalay isbartiimadii hadii saa laga sameeyay farmaajo ciyaalkii iyo gabadhii yareedoo hadda ikraam ahayd ay ku maqan tahay iska wadaa Soomaaliya wixii ka dhacay iyo baydhaba iyo iga waday halkaas iyo wiilash kabahooda lagu duugay dhalinyarada hadda u dambeysay arintoodii marka hawiye qof hadal bay siyaasi ah oo xarad hadal inama furo inta xamar saarta soo ma garanaysid u soo noqon ka gud marka arintaas Afrika annaga ilaahay bay leedahay cabdi qaydiid hadduu la helo oo kala dulay haddii wax lagu raro anu maxaan ku faraxsanahay ilaahay baan naqaanaa dadkan Soomaaliya waa dad dhibban weey wax kastoo la isku dayo afawaarka iyo farmaajo iyo Abi Axmed caaw meel yeelan oo arkis suurayso marka maanta Abi Axmed oo guuleysan lahaa maanta sidii soo raa maanta iyo farmaajo maxay sameyn kareen maanta Soomaaliya yaa waxaas ilaahay baa ku keenay Soomaaliya guddigii madax boqolyahan hadda Afrika midowga Afrika waa iyaga Soomaaliya 4 sano ka khasartay waa waxaan weligeyn sugnay hadda Yurub markay dhahaan iyo Mareykan dad badan Afrikaan ah isxanaajin oo dhahaya arinta qadiyada Afrikaan weey laakiin hadda fiirshi meesha laga soo maray Afrika midowga Afrika waliba guddigoodii madax banaanaa arrimahan u qaabilsanaa ma aha xataa siyaasad ma aha waa guddi cilmi baaris sameeya 4 sano waxay dheen Soomaaliya xabad dhinaca siyaasadda يعني حسن وطولها دولنا يجمع رأي يجمع الدم بوطولها ورندش دول كم الدم يعني حسن سو ما قرنيس ما قرنت يعني شر قري كجود مركب أريد الجواد عن إكرام يا عبد الكريم ساك وطان الحين نمن كان نمن إسكع الرافي يوي
labada magacaan karam la yidhahdo karuma baa ku jira oo kariim kelmaddu ka timid ama akram waxaa rabtidhe ilaa carabigu waa isbedelaa anta ceebta ku jira ceebtaas roobla ceebta iska leh soomaaliya farmaajo ma gaara farmaajo la haysta daarood weeye la haystii daarood inuu ka caqli badan yahay wiilkan aqoon-yahanka sheegta ee hawiye isweydiin male intaan ciidamadii badbaado qaran intay joogeen baan maqaalka qornay hoos ka fiiri haddaad rabtaan ilaahay muxuu qadaray farmaajadii 2 sano loo diiday oo ciidamadii soo weerareen caawa roob loo soo taagan muuse suudi oo arka saa u daawanaya in dhacdo saa u daawanaya farmaajo oo ciyaalka dhameeyay sawirkiisa in istaadi muqdisho laga saaro guusha ka fiican oo qof haysta maxay tahay guul ka fiican ma jirto dowladtus weeye midowga afrika oo xataa le farmaajo waana khasaariyey laakiin rooble iyo hawiye shafka u garaacdeen inay dhaheen farmaajo iyo fahad cidna ma hor istaagi karto markhaati ilahay bay ka tihin wallahi baan cid kale soo ma garanaysid cid kale inaan waxba idinku samayn adinka aan ahayn waata qalbi dhagax cabdikariin baa gabadhan akram baa la dhahaa horta waxbaa soo galay cabdikariin adis baa la geeyay adis ababa saaka waxaan soo xusnay annaga weliba anigu xusid keliya maahane waxaan aaminsanahay in gabadhii casmare la geeyey casmara de waa meeshii dhalinyarada joogtay kombyuutarkeedaa lagu baarayaa waa la soo bahdilayaa haddii la rabo waxaa dhici karta inay noo soo noqoto iyadoo dhahaysa intii lasoo sida ciyaalka meelaha lagu soo dilo sidii laga sheegaya abi axmed baa waxay cabsiiyey iyadoo wax lasoo cabsiiyey laakiin aniga waxaan aaminsanahay saakana aan soo qornay cabdikariin sidii loo geeyey adis ababa gabadhan casmare in la geeyey waa mala markaan hadda ogow ma dhahayno soo ma garanaysi laakiin mid baan garanayaa ilaahay sidaan ka arki jiray waa ku socotaa cabdikariin intii la haystaha uu ahaa isbeddel baa dhacay xukuumaddii t b l f ee xayle salaasib disailan iyo wixii la midka ahaa markaasay dhaceen haddana maalmahan ikraam loo haysto afduubashada afawaarka inuu afka u dhacayaan anigu aaminsanahay soo ma garanaysid soo ma garanaysid afawaarka inuu afka u dhici doono weliba annagu waxaan saadaalaynay ciidan maalmaha noo dhiman ilaahay sidaan ka arkin ku socotaa laakiin cabdikariin oo afduuban ayaa xukuumaddii t b l f dhacday midda afawaarkana waxaan aaminsannahay insha allah annagu horay ikraam horteed baana saadaalinay in maalmahan ciiddaan saadaalinay laakiin waxaan kusii darnay waxba asbuucyo ka dambayn mayso adigu waa muhiim ma ahan nasrigu khasab ma ahan inuu maalinta aan saadaalin dhaco laakiin bilo gudahood san hadduu ku dhaco wax fiican weeye laakiin bishaaradu 2 sano iyo wax weyn ma ahan haddaad garanaysaan markii ilaahay suuraddan ah innaa fataxnaa laka fatxan soo dejiyey oo ay soo noqdeen xudaybiya nebigu uu lahaa sal lla alay slam waa gelaysaa masjid alxaraam cumar uu yidhi nebiga ilaahayo saasaa nagu tiri haddeerna xaramkii waan laka hor istaagay markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi anigu musanadkan baan kugu idhi waa la gelayaa markaasuu ku yidhi marka waad geli doontaan sii qur-aanku soo degaya la tadkhuluna masjid alxaraam soo ma garanaysi marka muhiim ma ahan saadaasheedan ah ciidan in afawaarka afka u dhaco laakiin asbuucyada soo socdaa ama bilaha soo socda insha allah weliba gabadhaanoo xiran ama afduuban qalbi dhagax annaga tan waa tafaa'ul iyaga toodu waa sixir tafaa'ulka iyo curaafka iyo tafaa'ulku waa 2 arrin oo kala duwan saa u kala garta tafaa'ulku waa samasaadsi samo oo wax afwaarka hadda inuu dhaco waa yeyda nugu jirtaa annagayda nugu jirtaa dhalanteena xiran baa nugu jirtaa abi axmed baa meesha ka baxaya intaasoo faa'iidaa noogu jirtaa ma ahan curaafi maaha curaafaysi waa farmaajo iyo fahdoo dadlaaya ama xoolo qala si farmaajo 4 sano kale loo doorto curaafaysigu saasaa lagu kala gartaa waa 2 arrin oo kala duwan midna waa samasaadsi sama un baad saadinaysaa midna waa balaayo maleeg iyo makri ma garateen arrintaas gabadhaas halkaasaan uga baxaynaa muxuu yahay qodobkii nooga xigoo kale jeesow ilaahay baan ku dhaartay oo iska xamar waxaa ka jiraya dowladdan iyo waxaa kaaga daran dadkan hadda qaar meelaha ku caytamayo qaar baa qurbaha jooga bal iga ikraam arrinteedii ma weli daba joognaaye
ninkii jeesow ahaa baa yidhi adeerkeed baan ahay lambarkaas ha la qaato aniga ha laygu soo nabad iyo nolol dadka waxay bareen baa ka daran waxyaalo qosol ku ah yani u fiirsada wa uqsimu billaahi waxaan hadda wax ka hadlay ma aragteen jeesow arrintuu sameeyey waxyaalaha lagu qoslo weeye cayaar oo nabad iyo nolol inay xoolo yihiin binu aadamba aysan ahayn ku tusinaysaa walaalayaal gabadhan ikraam ah ma gabar madaxa looga jirayoo baxsatayba